taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo eedeynaya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliyana runtii dhowr nooc markan ka eegaba wax argagaxay igu ahayd. Waa midda koowaadu anigu jeneraalka ciidamada dalka ugu sarreeyaana etikiska ciidanka marka marna ma noqon karto in jeneraal ama sarkaal sare ama sarkaal ama qof xil ciidan le wuxuu rabo ahaaday interhol ekaaday oo meediyaha ka eedeeyo madaxda qaranka ee dalka ugu sarreysa. Taas waa runtii arrin aan aad iyo aad aan uga xumahay, ugana cudur daaranayo dhammaan ummadayda iyo ciidamada qalabka sidaba, maxaa dhacay waxna qabta maaha. Taas markaan ka gudbo midda labaad waxaa weeye oo aad iigu timaadeen inaad igaga wareysan tan arrintan aan igaga xorrmo, meesha laga hadlayo anaa wax ka degan. Meeshu waa meel dhul yar oo dhowr jeneraal ay degan yihiin, dhul ka dambeeya meel kasii dambeysa wey. Meesha jeneraaladu degan yihiinna waxay ku degan yihiin ogolaasho iyo amar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Anagu aada iyo aada ugu bogaadinayna, waxaynu u badan yihiin kulli jaranno shaqo badan soo qabtay dalkaana kasoo shaqeeyey. Mudnaana in la siiyo abaalmarintaas iyo hooy, maadaama ay in badan dalkan usoo shaqeeyeen oo dhulkaas loogu deeqay amar madaxweyne in ay ku noolaadaan. Dhulka hadda laga hadlayo oo la iga tusay kliibka aad iga tusteen, dhulkaas waa dhul annaga naga dambeeya oo yar, waana bad xeeb waay, maana dhul ahaan u ahaa ma ahayn. Dhulku wuxuu ku dhammaadaa guriga anigu aan deganahay ayuu ku dhammaadaa dhulka rasmiga. Waa dhul ku hor yaalay xeebta iyo safaaradda Turkiga, dhabarkeeda dambe meel u dhexeysa ku yaalla waa. Ogaanshaheyga iyo taariikhda aan dalkan ku aqaano, horta dhulkaasu dhul ciidan maahayn, ciidan ma lahayn. Marka hore waxay ahayd dekadday ka tirsanayd, dhul caadi buu iska ahaa. Waa tii dhulkii dekadda loo qeybiyey safaaradda Imaaraadka iyo safaaradda Turkiga. Qeybta safaaradda Turkigu ay degan tahay waxaa waagi hore ku ooli jiray taliska ciidanka badda Soomaaliyeed. Hase yeeshee, xukuumaddii kacaanka intay jirtay ayaa laga wareejiyey, lagana dhigay taliskii ciidanka badda Soomaaliyeed meesha hadda loo yaqaano Marina loo yaqaano, oo aad wada garanaysaan oo degmada Kaarana. Xafiiskii taliyaha iyo taliskii ciidanka badda Soomaaliyeedna halkaas ayuu ka yaalaa, asagoo guri 3-4 dabaqa dhul weynna haysta ayuu ku yaalaa halkaas degan. Taariikhda marka horta sidaas weye, waa jiri jirtay waagii hore in qeybta safaaradda Turkiga qeyb yaroo ka mid a ay deganaan jireen taliska ciidanka badda intaan loo dhisin muxuu ahaa dhismaha weyn iyo muxuu ahaa hoyga taliska ciidanka badda Soomaaliyeed ay ku shaqeynayeen. Haddii maantay ay ujeedadu genuine tahay oo mid saxa ay tahay, waxay ahayd in laga hadlo oo la dhiso oo la dayactiro oo la qurxiyo taliskii guud ee ciidanka badda Soomaaliyeed oo taliskoodu halkaas ku yaallo. Marna ma garan, maskaxdeeduna ma qaadan karto in dhul xeeb ah oo muxuu ahaa qashinka ka yimaada badda ka yimaada ilaa jasiiro looga soo shubo Xamarweyne, Shangaani, meeshay isugu yimaadeen ahayd, in la yiraahdo talis ciidan bad ayuu noqon lahaa, maaba noqon karo, talisna ma noqon karo, meel looga soo garana male. Horena waxaa ka degan guryahaas jaranada ay degan yihiinba ku yaalla, gabaalna waxaa dhinac kalena ka degan safaaradda Turkiga ee dalkeenna. Anigu markaan maskaxdayda la tashtay oon arkay, waxaan isleeyahay waxaanu ma waxyaabihi aan kasoo gudubnay wax inoo jeenaya, ma waxaa ka dambeeya wax aynaan fahmi karin oo la rabo dalkeennu muddadan xasaasi ah oo uu ku jiro doorashada, oo doorashada loo dhaqaaqay, oo weliba ayaamahan dambe sidaan idaacadaha wax ula soconay bogaadin iyo in wax la dhaqaajiyey, inay horumar la sameynayo, in maaragtay muxuu ahaa uu kusoo noqonayso doorashadu wax lagu wada kalsoonaan karo, oo mucaarad iyo maxaaf bal laysku raacsanaa oo halkaas ku socotay, mayaa yani hayla yaamin. Haddaan irahdo ma waxaa la raadinayaa waxyaabo kale
oo set up ah oo laga shaqeynayo oo ah in loo qaato general ciidamada ka tirsan haduu hadlo in madaxda madaxweynaha jamhuuriyadda kor ka dambeeyo kama dambeeyo mana aaminsan inuu ka dambeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna intaan ka ogahay wada shaqeyn iyo is-ixtiraam iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa loo shaqeeya taasuna waa midda hididiilada iyo wanaagga ummadda soo gelisay waa midda dhaqaajisay muxuu ahaa inay doorashada socoto waa midda horey looga soo afjaray khilaafkii aan aniguba qeybta ka ahaa magacaabistii la ii magacaabay xilkii markaas ra-iisul wasaaru iyo magacaabay taliyaha nabad sugidda oon ku qanacnay in aan dalka suu horey ugu socdo si madaxdu isu aaminto uusan qofna kursiba la ii magacaabay intuu yar uusan ku dhigini meel kastoo kaloon ummadda uga shaqeyn karna aan uga shaqeyno annagoo ka shaqeyneyna isu soo jiidista iyo isu soo dhowaanshaha iyo wada shaqeynta madaxdeenna dalka gaar ahaan labada xafiis ee dalka madaxweynihii ugu sarreeyay dalka iyo ra-iisul wasaarihii oo executive-ka ama fulintii dalka ugu sarreeyay waxaan leenahay qof kasta oo ay dhici karto in uu isleeyahay in ay layska horkeeno iska hormaan mayaan soomaaliyana aqbali mayso caqliga wanaagsanna aqbali mayo madaxweynaha jamhuuriyadda aqbali mayo ra-iisul wasaarahuna aqbali mayo qofkii taas ku fakarayo canuuftaada dib u liq dalkaan hore u soconayaa doorashu gelayaa ra-iisul wasaaruhu hawsha u hayo iyo muxuu ahaa dadaalka uu ku jiro ayuu diyaar u noqday inuu u eedoobo dalkan siduu u gaarsiin lahaa doorasho madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu si cad u caddeeyey inuu ku garab siin doono gacanna ku siin doono ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu inuu xilkiisaas guto qofkii danay ka haysow ka bax wallaahi kuma qaado dalkaana ma qaado dibna u noqon mayno mana akhrisanayno ummadaanuna yeeli mayso ilaahay amarkiisana iyo idinkiisana horaan u soconaynaa dalkaana wuxuu aadayaa doorasho wuxuu aadayaa wadadii keliya ee horumarka iyo is-aaminka oo ah in doorasho la aado qofkii dalkan dan ka hayso inuu doorashadaas ummadda soomaali wax ugu qaban karana isagoo sharfan oo qiimeysan ha tartamo kii xildhibaan doonanaya kii xil ka sarreeya doonanaya kii muxuu ahaa waaba soo dhamaaday aqalkiisa la raadsanayay waa u hambalyeenaya hawshu yaysan marna inaga gelin in madaxdeena laysku gargaraaco madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii ugu sarreeyay jamhuuriyaddan ra-iisul wasaaruhu waa shaqsigii ugu sarreeyay executive-ka dalka aan sheegto inaan ahay jananka ugu sarreeya daraj ahaan ciidamada soomaaliya madaxda iyadu isqabsan mayso kana rajeyn mayno layskamaan horkeyni karo waxaan leenahay guushu waa wada jirkiina guushu waa dalkeena doorasho aada ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa inuu wadadaas nagu duwo wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaksiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland